iyo madaxda garab taagan ee xisaabta haday tahay iyo madaxda qaranka tahay dhammaantoodba waxaan leeyahay saxaafadu assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaanta walaal kadib waxaan ku sii adkayn lahaa oon xoojin lahaa hadalka wasiir cismaan cabdulaahi xadiid cadaani uu inooga warramay xaqatan shirkan wuxuu daaran yahay ee aan isugu yeedhay saxaafaddu waxa weeye kolley baraarujin iyo wargelin iyo runtii mar labaad oo walaalaheen dadka maaratay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maas qoray oo runtii muddana ay ka dambaysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa oo ballankii ilaahay la galeen ummaddana ay u galeen ay usoo dhammaystiraan walaalayaal waxaa ka waraysan muddadii aynu ku jirnay hawshaas bishii rabaadan bay ahayd bishii rabaadana waa cibaada lagu jiray waxa kaloo soo raacday bishii shawaal oo lafteeda cibaada qayb ka mid ah la waday intaana guddu waxay ku hawlanayd soo ururinta iyo dabagalka kharashkii iyo lacagtii lagu yabo ahaa ee qaadhaanka ahayd sidoo kale waxaa jiray guddu inay ku maqnayd safaro kala duwan oo ah safarada dalalka jaarka aynu nahay ee dibadda oo iyadoo lafteeda dee ku maqnaa isla hawshan u maqnaa oo runtii ka shaqaynaysay maaratay loo soo ururin lahaa qaadhaamadii kala duwanaa walaalayaal waxaad dareemi kartaan socodka ayaga iyo dadaalka aanu hayno iyo sida loo shaqaynayo iyo isla meelba loo maray hadday tahay imika taariikhda guud ahaan waxaan ujeedaa dadkeeni barakacay magacyadoodii qaybo ka mid a maxaan ku leeday warbixinahoodii qayb ka mid a qaarna aanu hayno qaarna ayna soo gaari doono haddii aan la yidhaahdo waxaa jira guddiyo kala duwan oo ku hawlan sidii maaratay loo diyaar garayn lahaa mashaariicda aynu insha allahu tacaala ilaahay ka baray ilaahay inoo fuliyo ayaa jirta oo guddida ka mid a oo guddi hoosaadiyo ah oo qorshayntii iyo maxaan ku leeday derjintii mashaariicda inoogu maqan sidoo kale waxaa jirta qaybo kale oo runtii hadiyo habeen u baxa wasiirada arkaysaan iyo garaasada arkaysaan ee naga midka iyo mas-uuliyiinta axsaabtu runtii way lugeeyaan suuqay dhex maraan inaad aragteen waa laga yaabaa dukaan dukaan bay hor taagan yihiin waalaheen ay u noqonayaan maxaan ku dhahdaa daba socdaanna waxaan ku codsanayna walaalayaal inay ixtiraamtaan oo walaalihiin a ka biisaan dhibaatada haysata oo ah inay meel mar kasta diyaar u yihiin inay idinku yimaadaan iyo goob kasta aad joogtaanba taana waxaan odhan lahaa walaalaheenna maruntii ganacsatada iyo u badan maxaan ku lahay beeca mushtarka ee yabohay ee yabahoodii runtii kasoo jawaabeen ilaa ima kasoo jawaabin kuwada jooga dalka kuwa maqana insha allahu waa la xiriiri doonaa kuwa dalka joogaana siday ballan qaadeen inaan nagu dhaafin maalin walba waxaan loo sheegaa inay wa kusoo adkaanka wax kusoo dhacayaan waxaan loo sheegaa inay saa dambe beriyi saa dambe ay bixinayaan laakiin waxaan odhan lahay walaalayaal ilaahayna idin soo fududeeyo waa weli xaaladeen ku jirno waa xaalad adag oo ma mooganin waxaanu ku jirna xaalad dhaqaalaheennu uu iskaba jecisan yahay laakiin waxaa ballan qaadeen walaalayaal ilaahay baa subxanata u ballan qaadeen ilaahay baa subxanata gacantiisa ay ku dhacaysaa waxna u noqon maysaane waxaan odhan lahay walaalayaal taana soo qadima oo soo dhoweeya mashaariicisu aynagu fusho oo aynu u hawlgallo oo walaalaheennana sugaya ee runtii baahan sida xasaxadiid sheegay in dadka xool ka baxeen dee waxay u baahan yihiin in la quudiyo waxay u baahan yihiin in maaratay dib loo kabo waxay u baahan yihiin in waxay u baahnaayeen dhammaanteen ayn u baahan nahay in loo dhammaystiro ilaahayna waxaan ka weydiisanayna subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dadkana waxaan ka codsanayna in ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu naxariistaan il naxariista marku soo egaan wixay ku qornaan ilahay baa usoo badayee ay bixiyaan waana bahasantihi